golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka ay midowga baarlamaanka Carabta ay uga hadleen weerarkii dhawaan ka dhacay X control af gooye. Waxa warkaan ino haya wariyaheena Ismaaciil Aadan Bareysa. Gudoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta aqalka golaha shacabka ka hor akhriyay war saxaafadeed ay soo saareen midowga baarlamaanka Carabta oo ay kaga hadlayeen qarxi ka dhacay X control af gooye ee magaalada Muqdisho. Mahad Abdalla Awad, gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana ka hor akhriyay golaha shacabka war saxaafadeedkii ay soo saareen midowga baarlamaanka Carabta. Midowga baarlamaanka Carabtu wuxuu si xoogan uga soo horjeedaa dhammaan falalka xagjirnimo iyo argagixisnimada taasoo noqotay cudur dilaa ah oo fara ba'an ku haya aadamaha ku nool dunida, khaas ahaan wadamada Carabta iyo Islaamka. taas oo ay doonayaan kooxaha argagixisadu ee ujeeddo la'aanta ah, kuwaas oo diin iyo dal aan dan ka lahayn inay dhiigga cabbaan ama ciddii ka fikir duwan ay dilaan mooye, shucuubtana ay kala irdheeyaan oo ay kala geeyaan, iyadoo loo baahan yahay shucuubta inay saas u fahamto oo ay fashiliyaan ujeeddooyinka argagixisada. Midowga baarlamaanka Carabtu wuxuu ku baaqayaa in lala dagaalamo aafada gaamurtay ee xuduudaha iyo qaaradaha isaga gooshaysa si waafaqsan axdiga qaramada midoobay, wuxuuna midowgu adkaynayaa in fal kasta oo wax u dhimaya qofka iyo karaamadiisa uu yahay mid cambaarayn mudan, iyadoon loo eegayn ujeeddooyinka ka dambeeya iyo wakhtiga iyo goobta uu ka dhacay iyo cidda geysatayba. Wuxuu xusuusinayaa in ka adkaanshiyaha ururada argagixisada ay ururada argagixisada ah sida ururka Al-Shabaab ee argagixisada ah iyo kuwa kaleba ay suurtagal noqonayn ilaa la helo qorshe amni oo wadajir ah oo ay u dhan yihiin dhammaan dalalka ay taabanayso gudaha heer gobol iyo heer caalamiba, si looga hortago inay sii baahaan loona baahan yahay in xididada loo siibo fakar ahaan iyo jiritaan ahaanba, iyadoo lagu garab wadayo baahinta dimuqraadiyadda, doodaha iyo isasaamixinta si loo gaaro horumar iyo barwaaqo, loona yareeyo shaqala'aanta iyo fakhriga. Midowga baarlamaanka Carabta wuxuu si aad ah u dhaleecaynayaa falka argagixisnimo ee fulinimada ah, kaas oo muujinaya sida dadka fuliyey uu caqligooda u hooseeyo, waxayna u dan leeyihiin inay shacabka Soomaaliyeed ee walaalaheen ah ay baabi'iyaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ay u soo ceshan lahayd nolosha caadiga ah iyo soo celinta nidaamka iyo kala dambeyntii iyo dimuqraadiyadda oo la hirgeliyo si waddanku u horumaro. Waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee aan walaalaha nahay hoggaan iyo shacabba, annagoo xoojinayna dhammaan dadaalada kala duwan ee lagu taageerayo dowladda Soomaaliya wakhtigan adag, siiba dadaalada ay ugu jirto la dagaalanka argagixisada iyo xallinta khilaafaadka iyo taabagelinta dimuqraadiyadda. Waxaan ku boorinaynaa beesha caalamka iyo dhammaan ururada ay khusayso inay dadaal dheeri ah ku bixiyaan sidii loo dhisi lahaa hay-adan amni, booliis iyo militari oo awooda inay gaashaanka u daruuraan cid kasta oo ku fikirta in falal argagixiso iyo falal amniga liddi ku ah ay ka fuliso dalka, iyagoo raba in dana liita oo u gaar ah ay gartaan oo ka soo horjeeda danta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee aan walaalaha nahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan baarlamaanada Carabta inay taageeraan baarlamaanka Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba si ay u xoojiso dimuqraadiyadda iyo inuu u qabto dadka Soomaaliyeed dood iyo dib u heshiisiin miradhal ah, taasoo meesha ka saaraysa wax kasta oo gacan ka hadal ah oo fursad siin kara argagixisada. Waxaanu u soo gudbinaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoggaan, shacab iyo baarlamaanba tacsi kal iyo laab, iyo in Ilaahay ehelkii dadka ay ka baxeen uu samir iyo iimaan ka siiyo, dhaawacana caafimaad degdeg ah uu siiyo. Gudoomiyaha midowga baarlamaanka Carabta, ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee boqortooyada Urdun, injineer Caadif Al Darawane, Beirut 28 Desembar 2019
qaraarkii oo af carabi ahna waa laydin qaybiyey oo original ah kan wuxuu ahaa tarjumaadii Ismaaciil Aadan Bariise Somali Cable TV magaalada Muqdisho.